inta la xaqiijiyo 10 ruux ayaa ku geeriyootay waxaana dhaawac soo gaaray 18 kale oo ku jira gudoomiyaha degmada wadajir xogayihii degmada wadajir gudoomiyaha ururka haweenka degmada kii dhalinyarada iyo sargaar ka tirsan waaxda isboortiga degmada wadajir qarax ayaa ka dhacay gudaha degmada waxaana loo adeegsaday gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyo loo yaqaan mina bas waxaa guud ahaan burburtay xarunta degmada wadajir oo ka muuqanaya guud ahaan burbur degmada ah dadka dhinta dhammaan waxay ahaayeen dadka deegaanka waxaana xarunta ka socda shirar gooni-gooni ah oo maamulka degmada ay la lahaayeen qaybo ka tirsan ururada bulshada ka jira degmada wadajir dad goobjoogayaal ah ayaa u sheegay idaacadda v o a in gaariga uu ka soo galay albaabka degmada kadibna gudaha uu ku qarxay xilliga qaraxu dhacaya waxaa socday shir ururka dhallinyarada degmada ku lahaayeen mid ka mid a xafiisyada ku yaalla degmada waxaana inta badan dadka dhintay ahaayeen dhallinyarada degmada wadajir mid ka mid a dhallinyaradao shoogsan ayaa ii sheegay in saax badiis oo inta badan dhaawacyo qab uu kaga soo tegay halka qarax uu ka dhacay dhismaha burbur hoosteeda waxaa laga baadigoobayay dhimashii dhaawac dadkii halkaasi ku sugnaa waxaana loo adeegsanaya gaadiidka loo yaqaano cagafcagafta afhayeenka ayaadaha amniga dowladda soomaaliya axmed maxamed maxamuud axmed carab oo shir jaraad ku qabto goobtu qaraxu ka dhacay ayaa faahfaahin ka bixiyay khasaaraha dhimashii dhaawaca qaraxu u geystay dadka shacabka soomaaliyeed oo maanta ku gaartay degmada wadajir qaraxa ay la beegsadeen kooxda burcadiineedka shabaabka loo yaqaano waa ujeediin degmadii inay burburtay waktiga la adeeganayay ama shacabka ay u adeeganayeen degmada ay ka adeeganayeen ama barnaamijyadooda ay ka fulinayeen ayay dhibkaan geeyeen shabaab cadowga ummadda soomaaliyeed markay waayeen fursad ay ka waayeen dadka kale shacabka ahaa meelahay ku noolaayeen in ay beegsadaan meeshii mujtamaca loogu adeegayay ama degmada wadajir loogu adeegayay inay beegsadeen waxaa waaye 12 ruux oo shacab dhimatay 9 ruuxna shacab way dhaawacantay hadda intay saraakiisha iyo ogeysiisay insha allahu tacala wixii ka soo cusboonaadana gadaala ka soo sheegi doona haduu ilahay raali ka noqdo siday xaqiijiyeen saraakiisha amniga in ka badan 10 ruux ayaa ku geeriyootay tiro intaas ka badanna dhaawacyo ayaa soo gaaray halkan waa xarunta degmada wadajir waxaa dhinacyadeeda ka muuqanaya waa burburka xafiisyadii degmada ku shaqaynaysay gaadiidka cagafcagafka ayaa baadigoobaya maydadka burburka hoostiisa ku jira waxaana dadka deegaanka ay sheegayaan in halkan ay ka socdeen howlo badan sida xaqiijiyeen xubno ka mid a maamulka degmada cabdulqaadir okey v o a muqdisho